waxaan go'aansaday gabi ahaanba inaan fankii soo afjaro in badan oo ku taamiyay inaan mar uu ka dhaxbaxo fankanaan ku dhaxjiro walaalahay nabi soo dacaysan oo ilaahay nuyu dambadaafaad igu soo dacaysan insha Allah in idan heesahaygii hore aydan dib social media mar kale u soo gelin assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu soomaaliya aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaan waa anigu abrawaaq maxamed xaashi oo u taqaanay barwaaq qalanjo waxaan go'aansaday gabi ahaanba inaan fankii soo afjaro oo maanta idin socodsiinaya waxaan idin ka rabaa idinkana walaalahay nabi soo dacaysan oo ilaahay nuyu dambadaafaad igu soo dacaysan insha Allah fiidiyogana meel fog gaarsiiyo share garee insha Allah si ay walaalahay soomaaliya oo dhan wada arkaan oo igu soo duceeyaan waxaan halkan uga mahadcelinayaa marka koobaad ilaahay ba mahad u sugnaatay oo igaran siiyay wadada saxda inaan qaado maanta wadada wanaagsan inaan qaado alxamdulillaahi rabbil caalamiin waan ku faraxsanahay marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa faamiligayga oo igu horeeyaan labadayda waalid ilaahay iyagana cimri dheer iyo caafimaad baan uga baryayaa iyo walaaladay oo igu garab taagnaa mar walba inaan xagga kheyrka mar walbana igu dhiirigelinaya inaan wadada wanaagsan u leexdo maantana way ii suurta gashay tii alxamdulillaah in badanna waan ku taamiyay inaan mar uun ka dhexbaxo fankanaan ku dhex jiro markii horeba dhallinyarnimiyo fudayd baa i qaaday haddana alxamdulillaah rabbil caalamiin aqligan maanta leeyadaan lahaan lahaa shalay maan geli lahayn maantana alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ku faraxsanahay inaan mar labaad wadadii saxdayd ku soo noqdo ilaah baan imahad u sugnaatay soomaaliya idinkuna ii soo duceeyay inuu ilaahay dambi dhaafo waxaa kaloon idin ku codsanayaa walaalahayga youtuberada ama social media isticmaala in aydan heesahaygii hore aydan dib social media mar kale u soo gelin aydan dhegaysanin intaasaan idin ku codsanayaa weliba dar ilaahay aad baan idin salaamayaa soomaali weyn meel walba joogtaan asalaamu calaykum.